wasiirka wasaaradda arimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya jeneraal Muqtar Xuseen Afrax oo saacadihii ugu dambeeyay magaalada Baladweyne ka waday kulamo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankiisii ugu horeeyay la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo uu kala hadlay xaaladda Baladweyne. Wasiir Muqtar Xuseen Afrax oo Baladweyne kula hadlay wariyaasha ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inuu ka xun yahay dagaalkii dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada, waxana uu sheegay in la dejiyo xaaladda dadka iyo deegaanka. Marka labaad, waxaan rabaa marna labaad inaan u mahad celiyo baaqay ahay in aan kulanno qabanno, aan ku raadinayno xogta iyo waxyaabaha ka jira gobolkan. Odayaasha dhaqanka oo qeybtii koowaad aan kulannay waa uga mahad celinayna ayagana aqbalaadi ay aqbaleen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno odayaasha kala duwan oo magaaladan degan. Waxaan rabnaa inaan la kulanno ururada haweenka, waxaan rabnaa inaan la kulanno culimada diinka, waxaan rabnaa inaan la kulanno haduu Ilaahay idmo ganacsatada iyo bulshada noocyada kala duwan, dhallinyarada. Annaga ujeedadeena ay tahay in aan ogaano xaaladda gobolkan ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Baladweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya jeneraal Muqtar Xuseen Afrax waxa kale uu sheegay in sababta uu Baladweyne u yimid ay tahay sidii uu xalin lahaa arrimaha khilaafka beelaha iyo tabashada ay reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkeeda waxaa ka mid ah haddii ay jiraan khilaafaad, haddii ay jiraan maaragtay cabashooyin kale oo samfala, haddii ay jiraan baahiyo bulshada ay leedahay, waxyaabahaan rabna inaan ka shaqeynay ka mid tahay waajibaadkeena ah. Waxaan rabnaa dadka inaan la kulanno, waxa ay tabanaan aan aragno, wixii u qabsoomay aan ogaano. Marka aqbalaadii koowaad inaga aqbaleen wejigii koowaad odayaasha aan la kulanay qeyb ka mid ah, waa uga mahadcelinaynaa qeybta qeybaha kalena haduu Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u gadogalno. Midda kale, aniga oo fursadan rabay inaan ka faa'iidaysto, dadka waxaa deeqday nabadgelyada, waxaa deeqday dowladnimada, waxaa deeqday wanaagga. Magaalada Baladweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraan waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan u ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajaynayaa inay sidiisii ahaan doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxay ay jiraan in la xalin doono, aad u rajaynaa. Waa meelas aan wada sixi doono. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshado yaryar oo dhacay in naftooda xal loo helo oo aysan dib u soo noqonin, oo qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya jeneraal Muqtar Xuseen Afrax ayaa dadka reer Baladweyne waxa ugu baaqay nabadda iyo xasiloonida iyo in laga wada shaqeeyo isla markaana wax walba oo tabasha iyo khilaafa lagu dhameeyo hab wada hadal ah. Wax kasta oo jirana wadahadal iyo wada xaajood aan ku dhameyno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo is-ciziga deeqo, wanaagaas inaan ka wada shaqeyno oo bulshada qof kasta oo ka mid ah oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Baladweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aad uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna oo inaysa dibdambe u dhicinna waa ka codsanaha oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirta tabasho ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa goolka aysan ka taagnaan. Marka waxaan codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, aysan dhicin wax dhimasho iska dhaafe xataa keeni karo tuurad dhowr qofood oo isu soo baxdo buuq yaroo kacay inaysan imaanin. Adiga codsanaynaa oo xasiloonida aad looga shaqeeyo, dowladnimadaana deeqdo, wanaagaana deeqo, iyo isjacaylkii iyo kalgacaylkii reer Baladweyne lagu yaqiinay inaan lasoo celiyo, wanaagaasna meeshiisa hore looga sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya jeneraal Muqtar Xuseen Afrax ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Baladweyne uu ka dhacay bannaanbax looga soo horjeeday safar la sheegay in Baladweyne uu ka imaan lahaa madaxweynaha Hirshabeelle wale uu baaqday kadib dibadbaxyadii iyo dagaalkii aruurnimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Baladweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Baladweyne.